asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu daawadayaasha meel walbo caalamka idinka ka sugantaan ramadaan mubaarak dhammaan muslimiinto caalamka meel walbo aya ka sugan yaan maylane ramadaankan ramadaansha ilaahayna gaarsiyo maantana ani iyo kute iyo barnaamijkiina mar kale qute maxaa adi ramadaan mubaarak dadka ma dheheys miyaad see camalse kaa noqote waxaa la rabaa inaad dadka aada uhambaliyeysid bishan barakeysan oo ramadaan lagu jiro waxay ahayd inaad dhahdeed dhammaan asxaabta taageeryaashayda meel walba ay joogaan ramadaan mubaarak inaad dhahdada aheyd laakiins adi maxaa waana ka soo dahday run ahaantii mmnmwaa tahay <laughs> waxaan leenahay <laughs> bulshada meel walba ay joogaan sidii kuuta ay u sheegtay ramadaan mubaarag markaa mayrabe kutow saa ula socoteed muslimiinta daafaa caalamka joogaan khaasatan kuwa joogaan qaxootiyada maxaan ku irahdaa soomaaliya yani meelo fara badan oo barakacyaala joogaan oo ayagoo soomeen bishan barakeysan oo ramadaanku lagu jiro marka sideed u aragtaa muslimiinta qaar miyay ka qeyb qaadanayaan mase ma ka qayb qaadanayan in la afuriyo dadkaasay to oo barakacyaasha joogaan oo afurkooda wareer wareerku jiro yaa marka quwata su-aasha sayto balka jawaab haa horta waa wax fiican in lasaadiyo muslimiintaoo meel walba ay joogaan aniga waxaan dhihi lahaa inay isgarabsadaan oo walaalahooda kale barakacyaasha ah aana haysanin wax ay cunaan inay xaabiyaanhagaag kuuto waa maskax leya khatar zana waya waa tahay run ahaantii bulshay meel walbo aada joogtaan dhammaan meyl walbo aysan ku sugantaan sibon la soco <laughs> ligten aniiyo kuuto barnaamij ayaa niin socoda jiray oo taxno ah midaaso oo ah my oo lagu <laughs> fisirayo af ingriise waa tahay

waxaan ku dhahay dia muslam a amaan mramadan mobaarak hapi ramadan aala af arabi lala isticmaal w maog tahay wixii dhan a af arabia marka kuata saasa dhahde ani maanta waa soomanahay af ingris maxaa lagu dhahaa ama ana soomay af ingris maylga dhehe

maadaama bilson soon lagu jiro dadkana muslimiintu ay joogaan qurbaha maxaa uu baaqee dadka qurbaha joogaan waxaan rabi lahaa inay caawiyaan walaalahooda daafaha caalamka ay ka sugan yihiin khaasatan kuwa joogaan kenya iyo soomaaliya inkastoo aan maqlahay beryahan wax tabarmarin baa jirto waxbaa la dhacaya ayaa lagu dhicin maxaa dhahda maa lacagta yaa laga cunin ah oo maxaa dadka lacagta loo daraaya miyay cunaayaan ya h dadka qaar mahaysheenayaan wax hadii loo daro way cunayaan yaa lagu cunin marka waaba sheeke kale ardhyn uut uuta waldhaasta waa maqlaysaan kuuto waxay dhahda dadka lacagta baxsanayo looga tirgalay dadka masaakimiinta in lagu afriyo yaa laga cunin sharaf dhac waayo taas marka waxaan u baahanahay ya dadweyne utwux dhahay ya noqonin run h insa alla barnaamijkaas xaggaan kasoo afjiraynaa aadaad umahasantihiin ramadan mubaarigan leenahay meel walbo aad joogtaan musliminto oo dhan waan salaamaynaa ani iyo kuatn waxaan ildin leenahay sidaas iyo nabadgeliy